Bismillah, soo dhawaada asxaabteyda. Saad arkeysaa meeshaan chicken yar yar asoo jartan haystaa. Birtaawada waxa soo saartay saliid kusoo shubtay. Basashaan ku daray waan shiilay. Marka waxaan ku daray kabsartii iyo toontii. Waxaan sameysan rabnaa caawa hamburger. Saad arkeysaan xawaajiga waa kana xawaajigana ku darsadaa suugada iyo chickenka wax walbo. Marka intaan marka isku shiilmaana waxaan sameyn rabaa chickenkii ayaan kusoo shiilaa. Xawaajigeeda waxa dhan hadda wax uma dhinno. Hadda cusbadii kusoo daray iyo jubiye. Intaan marka isku shiilmato waxaan kusoo darayaa chickenkeeni. Chickenka markaan shiilno oo noo soo bislaado. Markaas qudaarteena soo diyaarsanaynaa. Saad arkeysaa waa kana chickenkii ayaan kusoo daray. Chickenkii kusoo daray chickenka markuu cabaar u shiilmado. Daboolkiisa saara markaas waa ka danaysana anna hoolihii kala sii qabsanaa. Markaas wixii aan ka sameynayo. Hadda cabaar soo karay chickenka waa kana cabaar soo karay. Markaas bardheera shiilanaa. Bardhadii waa kana waa soo shiishtay. Xoogaa horta wax ceeriin waa inay bislaato waa kana maasha Allah. Rootiga meesha ku sii sameysanayay oo hamburger ka sameysan lahay. Sidaan quruxda badan ay iigu soo baxay. Maasha Allah. Hadda waxaa dhiman bas waayebo. Waxyaalihi aan ku sameysan lahay. Hadda waa kana mayonnaise-kii iyo ketchup-kii iyo meesha in yaalo qudaartana waa kana ma arkeysaan. Wixii aan ku sameysan lahaa ayaa isbirsaan barbarooni basal cad. Hadii waxaa haysto ku sameysanay. Marka waa kana oo soo dhexgeliyay mayonnaise-kii iyo ketchup-kii iyo niraantii. Intaan hadda waa kana marka waxaan soo gaarnay sidii aan sameyn lahayn. Halkan kadib weesho wacan saad arkeysaan asxaabta soo dhawaada. Waa kana wixii wada saaraya. Soo dhawaada asxaabteyda. Video waa gabagabo. Marka waa kana adiga waa ka dhaafan kartaa ani jiisa kors ku shubay. Hadana foornada ku celiyay. Waa kan sidaan quruxda badan ku soo baxay maasha Allah. Soo tijaabiye. Soo tistagareeya. Marka waa kaasa. Soo tijaabiye waa ka heli doontiin. Hamburger aad u macaan badan waaye. Qofkii dhidhimiye laga sheekeyn karo.